qaybtan afartaba qaadaysa qudhoodu waa inta gelinka hore ee maalinta shaqaysa. Waa hayin baratamayo oo kuwa watana tartan tacab ka dhexayo waxa ay baar dheere u daabulaan bacaadka dhismaha loo adeegsado. Ninkan dhallinyarada ah oo dhowrkii sane u dambeeyey ka shaqaynayay ayaa ka mid ah ragga noloshoodu ku tiirsan tahay garneytooyinka niista daldala. Marhaada mariixaanow dameerahu kaa dadku ku cayaysee soo maaha xaytaasaan mariixaanow ya bilwinta mariixaan xaytaasaa ilbaada rayaalow ya buuxo wuri buuxo waxaa maqli jiray ciirtaad cuna caydaada yaqaano dameeraha waxaad u caysaan ilaa idinka ku xambaasha ku ilmo korsado ya meeshaan maxaa galmaad dega meeshaan ya meeshaan meeshaan buundadan ya balka waramasaan soomaaliya ciddan balka warama ciirtaada cune acaydaada yaqaano dameerkan soomaali iyagaaba nooga isticmaal badanba ayagaa isticmaalaan biri meeshaan dameerku uruga fiiri carada iyo ilaa guryaha sideera dhagaxa waxaan kula nimaadaa iska roge ya meeshaan waaba meel iska rogaha uu ka yahay dameer ya dameerku uruga ilmaha yar inaan biyo ugu soo fushanay iyo qaraac yar in meel ilaa gura looda loogu keenay iyo aan isticmaalnaaba ya waaba dameer meelo iska roga dameer ka yahay iska roge innaa lillaahi waa innaa ilayhi raajicuun waryaahe waryaahe mariicaalo warmariicaalo see waxyi ya kosootaan nagu cayayseen dameerka anaga aan biyaha yar ugu soo fushanay iyo ilaa gura ilmaha biyaha ugu dhaansano waaba kan inii aa iska roge meesha aroga iska rogaa dhagaxa kula nimaaday carada aan kula nimaa guryaha lagu dhiso dameeraad bu guri ku arba iska roga ka eba meeshaan waaryaa ilaahay yaqaana oo rasuul yaqaan ciirtaada cuna caydaada yaqaan soomaali markay leedahay been ma sheegto war videogan qof mariixaan haddaad taqaan sheer ku dheh qof mariixaan haddaad garanayso inaa adeer uga caliyo u sheer garay bal mar mariixaanow meeshaanu weriyahan maxaa isaga qaban weyseen ya weriyahan maxaad u xiri weyseen maxaad u garaaci weydeen war dadka hana tusin war anagaa dadka ku caydno war ilaa adeere inuu dameerka iska rogo noo yahay soomaali ha u sheega wax u dhihi weyseen ya war kan anigoo maanta dhex wareegaya facebook ayaan arkaba meeshaan beled xaawaay maeshaan beled xaawaay ya wa hadda ka hor waaye ante anoo tahriiba ayaa arkay ayagoo saddex saddex isugu xiran oo dadka biyaha looga gudbinayo laakiin ma ogeyninba inuu isticmaalaan iska rogahaan in loo isticmaalay iska rogay baalka carada lagu daldalaa guryaha lagu dhisaayo waryaahe waaba dadka ilaaha gura meeshaan dameer kaleyaaba looga xamaashaaba war cid mariixaan haddaa garanayso gaarsii video baa niga gaarsii war ilmaadee rayaalo ciirtaada cuna caydaada yaqaan dameerka idinkaaba nooga nacfi badanba ya idinkaa nooga nacfi badan anaga biyo kaleya ku dhaansanaa ya ilmaha yaran biyo ugu dhaansanaa bis intaas baan ugula cayha ya soomaaliye urga dameerka waxba kuma qabsanaba biyaanaa ku dhaansano inaan dukaan alaab uga soo qaadno dukaan kale ku geyno dameer iska roga uma isticmaalo ya dameerkaa iska rogaa u isticmaalaysaan dameerka idinkaaba ku xeel dheerbe waryaa ilaahay yaqaana meeshaan ku yaabay ayaa fadhiya war videoga soomaali hala gaarsiiyo war waa in salaama asxaabteed.